calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taaganahay ka dowlad ahaan dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato ku soo salaanto xaaladoodana soo aragto waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasto oo nabadiid ah hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada inaad la dagaalantaan gacan bir ahna ku qabataan waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhaxda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasto oo ka hor timaado midnimada dalkan hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka galmudug cidna ugama leexanayno gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka waxaan idinku bogaadinayaa mar kale dowladda soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen insha allah dhammaantiin
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Isla markaasina si xoogan u dhabar jabiyey midowga musharaxiinta mucaaradka danahooda gaarka ay fiirsanaya iminka. Hadalhaynta ayaa ah in mar kale Muqdisho suuragal tahay inay dib ugu soo laabtaan ciidankii diidanaa muddo koroorsiga ee 7 bil koor magaalada Muqdisho meelo ka mid ah dhufaysi ka qotay. Sida hadda wax u socdaan waa muddo koroorsi oo xitaa raali ka yahay Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble sida lagu dhaleeceeyay isla markaasina madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo uu dajiyay taatikadaasi markii isbuucyo ka hor ay ka heshiiyeen labada mas'uul khilaafkoodii. Dadka siyaasadda dalka rogroga waxay ku tilmaameen sida ay wax u socdaan in muddo kororsigii laga digayay uu bannaanka u soo baxay. Hadda dib u dhac doorashada golaha shacabka iyo gaabista guddiyada qaban lahaa doorashada ayaa ah waxa shakiga ugu badan keenay. Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu diidan nidaamka socda waxayna hadda ka wadaan Muqdisho sidii loo abuuri lahaa gole dalka ka badbaadiya dib u dhac kale. Doorashada golaha shacabka ayaa la sheegay in hubanti la'aantii ku jirto qabashadeeda xilli Rooble uu amray ka hor inta sanadkani dhammaan 2022-ka baarlamaanka lasoo dhammaystiro in ay soo noqdaan ciidankii habeeleedka isku abaabulay ee Badbaado qaran oo xamar dib ugu soo laabta ma sahlanaan doonto sida laga fahamsan yahay awoodda cusub ee ciidanka iminka haysta magaalada Muqdisho. Tababar ayaa ciidamo boqolaal ay loo soo xiray bilooyinkii xigay tan iyo kacdoonkii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho ee muddo kororsiga looga soo horjeeday. Garab xooggan ayuu farmaajo iminka ka haystaa Saciidan iyo Axmed Madoobe oo iyaguna buuq kale abuuray oo ah in hal magaalo doorashada golaha shacabka lagu soo koobo taas oo ka dhigan muddo kororsiga la diidanaa oo la siyaasadeeyey. Lama oga waxa xigi doono arrimahani soo kordhay siyaasadda Soomaaliya balse waxaa muuqata in dad badan ay isweydiinayaan awood ma u leeyihiin musharaxiinta mucaaradka in golo dalka doorasho gaarsiiya ay dhisaan. Si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya shirka Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxa ay sheegayaan in ay iminka doonayaan amaba ay xujo ka dhigayaan in min hal magaalo lagu qabto doorashooyinka maadaama yiraahdeen garbahaaray amni ma ahan baladweynena amni ma ahan. Beesha ka soo horjeeda imaashaha guud laaba ee baladweyne ayaa gebi ahaanba shaacisay in baladweyne nabad ay tahay laguna qaban karo doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya halka garbahaaray ay weli isku haystaan Axmed Madoobe maamulkiisa iyo madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee dhabarka miyey u sii jeedin doonaan musharaxiinta mucaaradka Dani iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay ciidamo badan oo ka tirsan booliiska howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya kuwaasi oo ka socda waddanka Ghana. Sida ay ogaatay warbaahinta ciidamada oo tiradooda gaaraya ilaa 113 askari ayaa waxay dalka joogi doonaan sida uu qorshuhu yahay muddo sanad ahay waxayna ka qayb qaadan doonaan dhismaha tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ciidamadani qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka xilli dhowaan si hordhac ahi u bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya. ciidamada ka socda booliiska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey taliyaha booliiska AMISOM kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Master Agostina iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliiska AMISOM. ciidamadani ayaa waxa ay si toosa ugu biirayaan 47 askari oo horay u joogay Soomaaliya kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanaya doorashooyinka dalka. dhinaca kale taliyaha booliiska AMISOM oo munaasabadda soo dhaweynta ciidamadani ka hadlay ayaa sheegay inay yimaadeen xilli xasaasi ah isla markaasina ay tahay inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka qaranka. waxaan gacanta ku haynaa shaqo aan ku ilaalinayno amniga doorashooyinka socda. doorashooyinkani ma aha shaqo maalinla ah laakiin waxay socon doonaan ilaa Janaayo. marka hadalkayga digniinta ahi waa inaad aad uga taxadartaan oo aad u heelan tahay waajibaadkaaga, ayuu yidhi. si kastaba waxaa Soomaaliya ku sugan ciidamo booliis ah oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia waxaana xilligani qayb ka noqonaya dalka Ghana oo ugu deeqay ciidamo badan. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.